السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لالي وائد السلامي مركلي هي مقال كلي عوض حنوض عطوي لاي من قصاد وعجيبة واستغفار تقصيدة وقاد وعجيبة ما شاء الله نب والباقي وح والباقي وشرنا لو قبك سنكر هدي لبس صدا استغفارتا ايا نوضا ان شاء الله ان قبداني وقبر عرب ما لك تيكفا ايدي استغفارت اخر سكيدة مركا سود وادا اصحابي اما عربها ومسمالها ودمر بيكو انفعيس هدي اد لاسمت استغفارتا قبدا وحي تروحانا هين ان وحانا قبر اللي رأه والي يقول سدي نينكا يقول سدي انا قلنا وحانا اللي بقف وحبان قعنتكو هيني ان دبديدنا انا قلنا ميل بانك شقين شري اساقنا وحي تري ساسو كالميل ايو كسو شقين شري ان وحان اسكودالنا بيتويد ايه قبر ماشي انك شقين شري نواسعون ويسي oo hada hooyo noqoto maaragtay wixii sidoo hore uma soconayaan anigu xaalkaas ku sugan oo wixii tii waxba aan heysan oo gacanta waxba ku heenin wixii yara oo aan iska dib u cidinayaan ay maaragtay amaadeen aanu u baahanahay maaragtay waxyaabo dheeraad ina helno ayaa waxa dhacday maalmaha maalmaha kamida oo xaalkaas iga jiro salaad shanta waqti waa dukan jiray bay tiri een waa iska duceysan jiray laakiin ducada iska duceys jiray ee duco إن إلهي إغا أقبالو إيو وحاس مكو مشغولي جرني إلهي إغا أقبال إيو سدا مدهي جرن لكن شانتا وقتي واندو كجري بيتري استغفاري وحاسنا ماانا أخرسي جرين بيتري مركا وحاد عذي مركا وحان لهاي ترقبلو ساحي باعن هاي أو آد أن اسكو قوناك سن هاي باتري أنا قو حالة دا اسكو جري أو حاد عذي بيتري إن ماان المال ماها كان بيدا قبر ساحي بتي أي دباتة سو وجه هذي قبر دا ساحي بدي آد بان وان حاي بيتري نينكي دي بي قورت اسكو قلين een wiil laba isku hayeen ila heer wixii isla gaareen ay isfuraan ama ay inay isfuraan ku sigtaan oo maxkamad iska dacweeyaan gabadhii aad buu wuxuu tir u rafaajin ninka maxkamadii ka dacwootay marka maxkamadu wixii ahayd tiri ninka wuxuu ahaa nin maxkamadaha cilaaqaad la leeyahay ayuu ahaa marka hadii uu maxkamada een qof uu cilaaqaad la leeyahay kale markaas hadii cadaalad jirin wax saas lagu ma qabanaayo ninkii een in ay ilaaqaad la leedahay maxkamad daraadeed wax lagu qaban waayay kiiskii gadaal ayaa markasta loo dhigaa maanta waxa la dhahay wiilka ninka loo xugmiyay een xaalad dhigi jiray maaratay gurina ma haysatid waan lagu furayaa la dhahay bay tiri marka markaas isla xilligaas waa la fur diiday laakiin wiilkiina waa loo saxiixay baa lagu yiri wax guriyana ma lihid anigu iska murugaysan oo iska ooynaya gabadhii marka saaxiibtii sheekeynay gabadhii oo murugsan waxa tiri aad u dhibaataysan cunugii laga qaatay oo macnaha maxkamaddu u xukumsan ninkii oo guri haysan oo furnayn lana qabin ayay gurigeedii ku soo laabatay ay muddo badan dhibkaas ku jirtay bay tiri oo xaaladaas ku jirtay marka anigana xaalkayga waan iska ahaa maalin maalmaha kamid ayay aniga iyo gabdhihii kan saaxiibada ahay noo yirtay iyadoo aad u faraxsan oo maasha Allah farxadeeda aad wajigeeda ka fahmayso farxadda iyo dhalaalka muuqda la yaabtid ayaan maarad u tagnay bay tiri markaan u tagtay dadan waxaan aragnay wiilkeed yar inay heesato waxaan ku dhahnay adigu aad u murugsan ku noo ka dambaysay maxaa isbedelay waadigii maarad dhibkaas ku jiray maxkamada liiga soo wicay tiri ninkii qaadiga hayba ii wacay dabadeedna wuxuu ii sheegay tiri in cunugayga ana la ii xugmiyay oo ninka maarad maxkamada ay ka soo celisay ana ii xugmisay in guriga aan deganahay oo asagoo iska lahaay aniga laigu soo qoray oo laigu soo wareejiyey iyo in lacag hadda ka hor intuu xaajigiga aan isla joognay yacnii hadda isma anaan fur laakiin intaas ku ficnay xoolo uu iballan qaad uu isiiyey ninkii haddana uu ii soo noqonaayo oo wixii xumaanta ahay uu galay uu ka soo noqonaayo ayaa laygu bishaareeyey tiri farxad daraaddeed inaan duulo ayaan ku sigtay bay tiri markii intaas noo sheegta waxaan dhihiyey tiri haddaba intaanoo dhan maxay ku suurto gashay sabab adigoo aad u murugaysan cunug laga qaatay ninkii saas kuu galaa ogeyni sidee ku suurto gashay waxay tiri maalintii laga qaatay cunuga oo maaratay maxkamadda saas ila soo hadashay ilaa iyo hadda maalinta la ii yeeraayo istighfaarta ayaan badsaday bay tiri aad ban istighfaarta u akhriyay ilaahay subxaana wa tacaala waa ii aqbalay gurigaygii iyo cunugaygii iyo macalsoojkaygii iyo waxyaaba aan markii hore filin oo dhanba ilaahay baa gacanta ii soo geliyey marka waxay tabray gabadh ee noo sheegtay qisaas waxaas dhahay tiri oo adiga adaaba dhib ku heystaay maxaa istikfaartu akhrisan la'dahay inaa istikfaartu akhristo maxaa kuu diiday dhibi gabadha haysta dhib ka yar ayaa ku heystee adigaba oo waxaa laga yaabaa haddaaba istikfaarta akhrido
او اد بس الله سبحانه وتعالى تكوفره او ما رتي معقوله ما دخستيد نشدد نقول هذي ترسداس تبدين محام بالله إن استغفرت أنا أخريه استغفرت مركا أخريه سبحان الله ووحيت الوقت يرى أن بدين أن ودي فملي ننكي يا أمرك هروحيت الحوغا وحي نقول إحدى حشرين وحي إيش على هذا السيد قبل دو قبل دو أو كله وحيت سبحان الله ننكي يجي لو الشركة ضوت أيو شقك على هلا شقوين هاي سرقة وعجيبة تبدين وحيت إن يركدي بوحان قندت هنتي ليال او مال خبين او سيد الروبكا ايو سو دعدو معركة ارساقدو غارة ايان قداناي قدو ايان قداناي وحوال باو الدنيا حدي وحق الشاة ايا اكتين اماضي او وحا نقرن داد كالسك ارقا انتاس انو وحا اصوبة ايتري استغفارتي ان اخريو ان بديي سيكال ايا لاب انو اله سبحانه وتعالى نلشيد او بدل انو نيسانا انو اخريي مركا امسا ايا وحيتير داد بدن كنول نرول عريري إمساء أيام أركي بيت ردت فربضاً واستغفارت أنتي أخستين لازمي إلهي أولاد الآن أيوة أولاد أوسيي إمساء قف كان أركي بيت أنتو فخري كبح إلهي أولاش كجرين متك قروح بدن أوسيي تذكى حدي أغان لهايين أخرن تستغفارت أولا بديو وناقة كجرة إي فرحادة كجرتة إي وحي تري يعني فرج كجرة هدي أغان لهايين ما بتشيرين قف فقري أما قف أمارتي een wuxuun maarta dhibaato aad dareemaa ma jirin wax walba oo ku soo dareemo walo akhrista subhanallahi hadii baahi tahay hadii xanuun tahay iyo hadii shaqo la'aan tahay waxaan noqonay dad levelka ugu sareeya hadaan ahayn kan labaad ah oo kale is aragay aan noqonay tiri fadli ilaah subhanahu wa ta'ala ka sukoon istighfaarta oo akhriyo oo aan badiyay bi maarta ahayd waxaan iyo sabab heed gabadha saaxiibaday ah ee istighfaarta akhrisay ee badisay ebilkeedi iyo gurigeedi iyo macallinkeedi ee dib u soo wada laabteen waxyaabo fara badan ma aragtay ilaahay oo u hirgeliyo ay heshay maalinkaas baan is dhibay tir adigu ma akhrisatid maxaad u akhrisanaynin adigaaba dhibanay maalinta bilaabayna wax yar kadib waan ka faa'iiday waana ma aragtay subhanallah faraj fara badan iyo fatuuxaad fara badan ba ilaahay nasiiyay tiri faqrigi waa ka baxnay jawiga aan ku jirno waan ka baxnay jawi kale oo farxadeed oo aan murugi dhib lahayn ayaan galnay bay tiri dad ayuu guri ay leeyihiin degan guri kiraha waaga hore deganayn oo kirada marba amaarad saarta aad u helaynin maanta guri anaga leenahay gaari anaga leenahay ilmaheennii meeshii rabaa akhris nooga akhrisanaya yacni noloshu step by step siday u ahayd hal mar bay cirka isku shareertay tiri subxaanallah marka istiqbaalta hala basado xana lagu dadaalo mar walba sida saxdaana qofku markuu istighfaar akhristo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma dayacayo marna ilaahay ma dayacayo haddii istighfaar leedahay oo dhalo digri tahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala kuma dayacayo marka ha lagu dadaalo mar walba ha la akhristo hadii xanuunku haay akhristo hadii ninka kugu gacan adag yahay hata akhristo hadii waxa ku soo gala ee yar yihiin oo tasiilada ku soo galaaho oo cariiri kugu yahay akhristo mar walba ku dadaal ilaahay marna kuma dayacayo يوم المرأيانا وحا أركي دون تادي وهموم تادي يفر مارا تباهي دادي وحا لوحي أدريميسي إيها دي عاب ما درأيهيت كل إلهي كا قاضي أي أدريمي دون تابيدني الله مركا قصة راسي نوغو إكتا ولا ليغان شاء الله هاي لايك تشارت كومنتيك وحاقينا برده قروح تبدن وحاقينا وحان صوبة ده هدو إلهي إدمو قصة عجيب جدا إن مارك تاي أو نمان كان سبحان الله سامين وين كله gabdhaha nasaameen ween kule gabar intee qof bilaa aadana karti iyo wanaag leedahay karti leh oo markii hore ninkeed intee kelli u bixisay wax kala ma ahan yaa lacag la sii imidna ma ahan ninkeedii inta kelli u bixisay iyo markii kelli u bixis kadib wuxuu sameeyay naag oo hore u jeclaan jiray inuu ka guursado markii kelli u bixis kadib waa markay god qarkiis yaani ilaaha badbaashalak badbaado uga noqotay ayuu noocaas ugu jisaaray laakiin jisaarku iyo dhibaatadu u geystay waxaa ku dambeyn doona asaga qisa noocaas aan noo soo hadduu ilaahay idmo kaadale meel buu joogtaan habeenimo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.